ku soo dhawoo xafiiskii ololaha aan furnay ee aan ugu talagalnay inaan dadka ku register gareyno oo aanu ka abaabulno ololaha soo socda haddii la yiraahdo. Marka waxaan jecelnahay inaan noo furtid haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye kusoo dhawoo magaalada Berbera, gaar ahaan kusoo dhawoo xafiiska looga ololeeya socod carmiyoodu ah xildhibaanka ugu cadaad gobolka. Waxaa farxad iyo inaan maanta xadhigga ka jaro xarunta guud ee xafiiska ololaha musharax sucaad carmiye odowa ee gobolka saaxil magaalada Berbera. Bisinkaan u qaban doonaa, xadhiggan ka jari doonaa, waa xafiiska ugu horreeyay aan u furo musharaxiinta mid ka mid ah. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay furitaanka xafiiska ololaha guud musharax sucaad carmiye odowa waan idin mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa reer saaxiil, may maqlaysaan, sucaad waa musharaxa gobolka, deegaan gaar oo musharaxna. Waan filayaa Berbero dhammi ree Berbero codkiina siiya. Waa gabadh waxbaratay, waa gabadh ree Berbera, waa gabadh gobolka u hilin doonta oo wax badan oo ka maqan soo dhicin doonta oo raggii soo dhicin waayey. Marka codkiina siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan u sharaxanahay dhammaan reer saaxil se u dhan yihiin ahaan kasta yihiin haddii la yidhaahdo, waxaan rabaa inay ii foodaan, inay garab galaan, inay ii duceeyaan. Aniguna ballan waxaan ku qaadayaa abaalkooda inaan gudi doono, abaalka xisbiga wadan inaan gudi doono haddii la yidhaahdo bismillaahi kariim. Marka waxaan idinku rajo weynaha inaa ii foodaysaan haddii la yidhaahdo.